dhegeystayaashaanu waxaa in loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga wadani kaltuun maxamuud ayaa waxaa ku sharfay islamarkaana soo agaasinay ururka haweenaha somaliland ee bilgobo ah urur iyagu ku buhoobay islamarkaana u diyaara inay ka qayb qaataan horumarka haweenka. Ugu horeen waxaa madashan quruxda badan leh ee caasha sharafta ka hadlay xubno ka tirsan ururka haweenaha bilgob iyo sidoo kale bulshada qeybeheeda kala duwan oo ugu hambalyeeyey marwo kaltuun oo ah aqoon-yahanad xilkan loo igmaday ilaahay nooga baryey in xilka uu fududeeyo, waxaana ka mid ah dadladoodii xafladani waxay daaran tahay ama saldhiggeedu uu yahay waxa weeyaan casho sharaf inta bilgob ay u samayn doonaan kaltuun maxamuud xuseen oo lagu hambalyeynayo ama lagu waxa weeyaan lagu bogaadinayo waxa weeyaan xilka xisbiga qaranka ee wadani uu magacaabay. Waxaanu leenahay gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaalnimaan kugu soo dhaweynaynaa inta noo timeena soo sharaftayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Halka waxaan ka hambalyeynayaa kaltuun maxamuud xuseen oo loo doortay guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga wadani. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa oo kale hablaha xafladan soo agaasimay quruxda iyo qaayaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha bilgob ee xafladan quruxda badan caawa nagu soo casuumay. munaasabadan caawa waxaan isugu nimin walaasheen kaltuun xilka loo magacaabay ee ah guddoomiyaha labaad ee garabka haweenka ee heer qaran. Kaltuun waan u hambalyeynaynaa insha allah inay noqoto tii xilkeeda gudata. Waxaan leeyahay xilka dal waa la isugu duceeye, laiskuma hambalyeeye, bal ilaahay waxaan uga rajaynaynaa xilka ay kaltuun qaaday inuu ilaahay uga dhiga biidmillaahi tacaala sabirkii aasiya iyo dulqaadkeedii. Annagoo ku jira ururka bilgob hambalyaanu leenahay xilkaana ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu fududeeyo. Qof walbana waxa fiican wixii shaqadiisa ah in loo doorto. Gabadhani waxaan waa shaqadeedii, in badanna way jeclayd howlahan oo kale iyo siyaasadaha iyo borogaraamadan. Marka qof walba waxbuu ku wanaagsan yahay. Marka xilkan anigu ugama baqaqabo, waxaan rajaynayaa inay saytay iyo sida laga filanayo si ka badanba inay uga soo baxdo. Ugu dambeyntii iyaduna waxaa halkaas ka hadashay marwo kaltuun maxamuud oo uga mahad celisay ururka waaweynaha bilgob oo ay aada ugu ammaantay kaalinta ay kaga jiraan horumarka haweenka iyo siday mar walba uga qayb qaataan dhiirigelinta haweenka somaliland. Ayaa sidoo kale uga mahad celisay dhammaan ciddii kasoo qayb gashay munaasibadan qiimaha badan ee loo sameeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin bilgob. Waxaa kaloo aan iyagana salaamayaa marti sharafta kale ee kasoo qayb gashayna waan salaamayaa. Kolley soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Xilkana waxaan ilaahay ka baryayaa inuu iga dhigo xil aanan ku fashilmin oo aan hawsha sidii lay doortay u fuliyo oo si cadaalad u fuliyo.